booliska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen nin qirtay in uu dilay 42 haween ah ay ka mid tahay xaaskiisa eedeysanahani ay booliska gacanta ku soo dhigeen ayaa waxa uu sheegay in dilkaani uu bilaabay 2022 isagoo sheegay in uu ugaarsan jiray gabdhaha qurqurxoon ee ku nool gudaha dalka Kenya ninkaani xarigiisa ayaa yimid kadib markii maalintii Jimcadeed goob qashin qub ah uu ku taala magaalada Nairobi laga helay meedka 9 qof oo lagu soo qariyay jawaan waxaana baaris la sameeyay ee horseeday in la soo qabto dilaaga dhacdadan iyo argagaxle ayaa si weyn looga hadalaya gudaha dalka Kenya waxaana sheekooyinkan ee argagaxle lagu baahiyay baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Kenya dad badan ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyay dhacdadan dhacdadan ayaa waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka ka dhacay dunida inteeda kale ayadoona ragga ay inta badan ay dilal noocan oo kale ay u geystaan dumarka waxaan idin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa card waxaad ku heli kartaa $5 oo kaliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo kaliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon